madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo si weyn uga falceliyey qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran ee maalmo kahor usoo gabagaboobay madaxda qaranka waxaa kasoo baxay kulankii madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ismada dhaqanka gobollada a c c ay xalay ku yeesheen kasriga madaxtooyada ee filla soomaaliya ciidamada uganda ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka soomaaliya oo lix carruura walaala ah ku dilay deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose masaare xoogan oo ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada etoobiya ee kusugan degmada diinsoor ee gobolka baay iyo xubno ka tirsan kooxaha argaga

qodobada warbaahinta iyo weliba siyaasiyiintu ay adeegsanayaan ee sida weyn looga hor imaaday ayaana waxaa kamid a in meesha laga saarhayo nidaamkan ra-iisal wasaarenimada taasi oo loo guurayo sida uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu sheegay in soomaaliya ay yeelanayso madaxweyne iyo ku-xigeen sidoo kaleto waxaa iyadana uu sheegay in doorashada dowladda federaalk iyo maamul goboleedyadu ay dhacayso hal waqti oo keliya isla markaana ay qabanayso dowlada federaalka taasi oo madaxda qaarkood ay u arkaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu doonayo inuu burburiyo gebi ahaanba nidaamka federaalismka ee soomaalidu ay wax ku qaybsato waxaa sidoo kaleto arintaasi ka hadlay ra-isal wasaare xamsi cabdi bare oo sharaxay in nidaamkan uusan ahayn nidaam burburinayo federalizmka islamarkaana haddii meesha laga saaro ra-isal wasaare uu markaasi bedelkiisu noqonayo madaxweyne ku-xigeen dunida inta badanna ay markaasi ku dhaqanto habkan ay soomaalia doonyso ina muddo kooban ug guurto waaa sidoo kaleeto si goosgoosa uga hadlay madaxdiiwadatashiga qaran ee ka qaybgashay shirkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam oo isagana si adag ugu nuuxuunsada islamarkaana sheegay inaan la joojin karin hindisahan madaxda qaranku ay ku heshiiyeen islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku hirgelin doonaan madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulahi farmaajo ayaa isagana tilmaamay hanaankan cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku dhawaaqeen in ay soomaaliya u guurayso maxweyne maxamed cabdulahi farmaajo ayaana mowqifkiisa ku caddeeyey in doorasho qof iyo cod a loo guuro uu soo dhoweynayo islamarkaana dhammaanba qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada muqdisho waxuna sheegay inuu soo dhoweynayo dhammaanba qodobadii kasoo baxay shirkaasi wadatashiga qaran ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday vila soomaaliya qodobadaasi madasha wadatashiga qaran ay kasoo saareen shirkaasi maalmaha kasocday magaalada muqdisho ayaana kala ahaa kow in doorasho hal mar ay ka dhacdo dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada labo in la qabto doorasho qof iyo cod ah muddo kooba gudaheedna lagu hirgeliyo arintaasi saddex in lagu tartami doonooa asxaab ama xisbiyo islamarkaana ay isan jirin shaqsi isagu iska soo istaagi kara oo markaasi cidda dooneyso in ay ku tartanto xildhibaan ilaa iyo madaxweyne loo baahan yahay in markaasi ay iskasoo dawaangeliso xisbi afar in meesha laga saari doono ra-iisal wasaare islamarkaana nidaamkaasi loo wareejin doono madaxweyne iyo ku-xigeen arrimaha dooda dhalisa ayaana waxaa kamid a in ra-isal wasaare meesha laga saaro islamarkaana loo guuro madaxweyne iyo ku-xigeentaasi oo siyaasiyiintu sheegayaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu doonayo inuu burburiyo nidaamka federaalismka ee soomaalidu ay horay ula qabsata wax ku qaybsan jirtay sidoo kaleto waxaa iyadana muran dhaliyey doorashada hal mar ka qabsoomaysa dowlada federaalk iyo maamul goboleedyada taasi oo ay u arkaan in dowladdu ay doona in gebiahaanba iyaduo ay maamusho doorashada maamul goboleedyada si kastaba madaxweynihii hore ee dowlada federaalk soomaalia maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa bogaadiyey dhammaan qodobadii kasoo baxay shirkii wada tashiga qaran ee madaxda qaranka maalmihii ugu dambeeyey ay u fadhiyeen magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya dheenka kale ciidamada uganda ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka soomaaliya ayaa lix caruura oo walaalaa ku dilay degaano hoos simaata degmada baraawe ee gobolka shabeelada hoose idamada yugaandha ee saldhigga kule deegaanka ambareso e duleedaegada rawe ayaa madaafiic ku garaacay deegaanka muddul baraawe oo markaasi degmada baraawe kaga beegan dhinaca degmada sablaale waxaana halkaasi ku geeriyootay lix aruura oo walaalahalkaasi ku dhaawacmay laba kale oo markaasi isku qoys ay yihiin madaaiidan ciidamada yuganda ay ku garaaceen deegaanka ay dadka rayidka ku noolyihiin ayaa imaanaysa kadib weerarkii xooganaa ee ururka al-shabaab maalmo ka hore ay ku qaadeen saldhigii ciidamada yuganda ay ku lahaayeen degmada bulamareer ee gobolka shabeelada hoose halkaasi oo ururka al-shabaab ay sheegeen ay da ku dileen boqol soddon iyo toddoba ka tirsan ciidamadi uganda ee kusugnaa halkaasi tira maxaabiistana ay la tageen dmadayuganda ayaana deegaanadaasi ka wada dhadhaqaaq xoogan iyo howlgallo ay ku uwaadhsanayaan kooxaan argagixisada weerarka kusoo qaada saldhigyadooda cusiibadan ay geysteen ciidamada yuganda ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka soomaaliya ee lixda walaalaha ay halka meel ku dileen ma jirto wax wara oo kasoo baxay ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee soomaaliya

Ka in in a eegay e in ciidamada etoobian ay iska caabin xoogan kala hortageen asaaraa rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas weli lama cadayni dhinactbia kama aysa hadli da, da frwa wawlikama a soo sr diauraabtrwli mt cad wliagaagasodboo mamih ugu dambeye jabkii ugu xoogaa kala kulma weerarada ay geysanaan ciidamada dowlada fdraal iyo weliba ciidamadaatemis mrnabada ayaa markaasi <muchas> waxaa ay bilaabeen weerarada gaadmada ee ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamadu ay ku sugan yihiin weerarkan ayaana noqonaya weerarkii labaad oo asbuuc gudihii ay qaadaan kooxaan argagxisaaa ku aadan saldhigyo ciidamada midowga africa ee nabadalaaliujoog gudaa dalka soomaaliya ay ku beegsadaan weeraradan ayaa sidoo kale ku soo aadaya bayaan kasoo baxay maalmo ka hor ururka al-shabaab shir ay sheegeen in sideed maalmood uuga socday deegaano katirsan jubbaland shirkaasi ayayna kooxdu sheegtay in sideed maalmood ay u fadhiyeen loogana arinsanahayay jihaadka bariga afrika iyagoo halkaasi kasoo saaray bayaan culus oo ay sheegeen in ciidamadoodu ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn weeraradan is-dabajooga ee saldhigyada ciidamada lagu qaadhayo ayaana daba joogta bayaankaasi iyo weliba amaradii cusla ee ay bixiyeen madaxda kooxda khawaarijta ee ururka al-shabaab أنك كلا كلا نيا حالك قب صومية قصر جم مدحتو يذا إيه في الصومالية كاسيو أود حيي إسم هذا نقن كأي قبل هذا إس سي إيه مدحوين حسن شيخ محمود كلا كنا يا نقن يكي وجوه ريي وأي وضقاتان مدحدا وجوه الرئيس الدولة فضر لك إيه إسم هذا نقن كأي قبل هذا إس سي تانية أنتي وتجعل كقبل وضي مجال هذا لاس عناض إنك بدن أفر بلاط أو تقال توصل وكسر وضي مجال هذا لاس عناض إسم ماذا نقن كوحجرة كأقوى يهن كأي ولب الشعب كقبل هذا إس سي عيادة لي لك لدوان أجدين يا مدحوين حسن mamuud oo ay ku eedeynayeen inuu la safa yahay dhinaca maamulka somalilan ee duulaanka qaawan kusoo qaaday goboladooda kulankan oo noqonaya kii ugu horreeyey oo ay wada qaataan isimada dhaqanka iyo madaxda ugu saraysa dowlada federaalk soomaaliya ayaa filla soomaaliya maalin ka hor waxaa ay cilaamisay in kulan deg dega isimada dhaqanku ay ku imaadaan magaalada muqdisho isimada dhaqanka ayaana shalay gaaday magaalada muqdisho iyadoo xalayna ay kulankii ugu horeeyey ku qaateen qasriga madaxtooyada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana soo dhoweeyey odayaashii dhaqanka isagoo markaasi kaheges mowqifkooda iyo weliba warbixinada la xidhiidha dagaalkii afartii bilood ee ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sol madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ka go'an tahay inay qaadato dowrkii dowlad federaaleed islamarkaana ay mar weliba soo dhaweyneysa nabada iyo in xaal nabadeed lagu dhammeeyo xiisada dagaal ee weli ka taagan duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sol isimada dhaqanka ayaa dhinacooda uga warbixiya xaalada meesha ay marayso iyo waliba mowqifka deegaanka iyo dadka deegaanku waxyaabaha ay u dhammaanahayaan ee loo leynayo islamarkaana afartii biloode ugu dambeeyey logu garaacayo madaafiicda xasan sheekh maxamuud oo markaasi ka warbixiyey aragtida dowladda federaalk ayaa dhinaciisa waxaa uu sheegay in ay dowladda federaalku ay qaadi doonto tallaabo la xidhiidha sidii loo soo afjari lahaa colaadan sii xoogeysanaysa ee ka taagan gobollada acc taasi oo udhexeysa shacabka gobollada acc iyo maamulka somalilan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhinaca kale waxa أو حسين أو تحكي لين دونر ربيتانك ولو ولي أن لسوق <applause> بجبيني شركة ولنا أو صعده إسلامك كان أي لوف ديو دود دي سق أي وتن إسمه ذا رقم كأي كسر لي قبل هذا إس سي وحكي كسر كرة وركي ندم بأي أن كرة تدم تجينا أمان الله